بسم الله الرحمن الرحيم وإبراهيم عبد الله إسحاق waxaan kaga hadli doonaa barnaamij taxane ah kaasoo inoo socon doona ilaa ay muddo fog annagoo aan ku falaqayn doono ilaa ay qodobo dhowr ah. Waxaan kaga hadli doonaa xog ogaalka Geeska Afrika, qaas ahaan barashada dalkeena iyo 10kii qarni ugu dambeeyay taariikhdii Soomaalida hore. Haddii aan ka hadalno qaybta koowaad ama aan bilowno, mujtamaca Soomaalida ee bariga Afrika ku nool muddo badan waxaa soo maray taariikho kala duwan iyo qowmiyado kala horeeyay. Taariikhda Soomaaliya aan ka hadlayno waxay kasoo bilaabatay qarnigii 8aad. Waxaan uga hadli doonaa intii Soomaalidu gumaystay, mujtamacii ku noolaa, xukuumadihii ka jiray, magaalooyinkii caanka ahaa iyo magaalo xeebooyinkii ay lahaayeen. Taariikhda Soomaaliya waxaan ka soo bogan doonaa ama ka ogaan doonaa buugaag hore waqtiyo fog la qoray, taasoo ay jiraan dadka inay ahaayeen dad ku nool xagga iyo badda ama xeebaha. Waxaan si faahfaahsan uga hadli doonaa ama aan u qaadaa dhigi doonaa ilaa iyo qodobo dhowr ah. Haddii aan ka hadalno waa maxay ama maxaa la oran jiray Muqdishooyin, xageese ka yimid magaca Muqdisho, maxayse ahaayeen magacyada ama sidee ugu baxeen magacyada Xamarweyne, Shangaani, muxuu ku yimid magaca Gaalgacyo, sidee loogu asteeyay ama loo bilaabay magaca Baraawe, muxuuse ugu baxay magacaasi, muxuu magaca Warshiiq ku yimid, halkeese ka yimid magaca Calalle, meeqa gumeyste ayaa soo martay, imise Muslim ayaa ahayd, goorma ay ahayd Soomaaliya waqtiyadii ama xukuumadii xukumayay, sideese u labisi jireen dadka ku noolaa magaalooyinka ama aysan ahaayeen muuqaalkooda sidaas, ama goormay ahayd xafladii ugu horeysay ee Soomaaliya lagu dhigay xuska Mawlidka Nabiga sallallahu alayhi wasallam. Intaas iyo kuwo kale su'aalo ka badan waxaan kaga boodi doonaa page-ka Muqdisho Tube iyo anigoo ah Ibrahim Cabdulla Isxaaq. Waa maxay Muqdishooyin? Muqdishooyin halka magaca laga helo waa markii loogu yeeri jiray sidaa. Waa maxay xilligii? Waxa ahayd taariikh sugan ama taariikh qadiimi ah oo aan loo hayn taariikh sugan. Magaalooyinka Muqdishooyin ay ku kulmi jireen dadka ku noolaa deegaanadaas iyo kuwa imaan jiray safaro xagga badda ah iyo ganacsi u badnaa. Muqdishooyin oo dadka Carabta ahi ay ugu yeeri jireen Maqdish, waxaa la isku oran jiray magaalooyinkaas Muqdisho, Marko, Baraawe iyo Warshiiq. Taariikhda Soomaalidii hore ee mararka qaar magaalooyinkaas ayaa la isku geeyaa ayagoo dadku u aqoon jireen Banaadir, iyadoo caasimadda Muqdisho gaar ahaan la oran jiray. Waayahaas dadkii ku noolaa magaalooyinka xeebeedka waxay ahaayeen dad xagga ganacsiga ku fiican iyo dad caado iyo dhaqan u lahaa inay u safraan marba meel. Haddii ay arkaan dadkaasi meel ku habboon deegaanka, waxay degi jireen halkaas oo waxay ka dhigi jireen deegaan, taasoo badisay deegaanada dadka iyo dalka Soomaalida. Sidee ku baxday magaca Muqdisho? Waxaan ka sii wadi doonaa qodobkaas insha Allah.